بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكيو كوبان تليها عيدا كبوليس كتمورية دا سومالي لانا يا قودهان با بلشة دا سومالي لان وحاود راي فرهينا كساب سنات كاين تنبت قل يدا ما حد كا الدولة دا هوسي دالكا يا مقالة دا هرقيسة وحاو كوغبتا يا كولان كساب سن ديبو ايجيس تادي قا نظام كلاسو codka adeegyada bulshada wasaaradda horumarinta maaliyadda ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa magaalada Hargeysa waxay ka daahfurtay xeerka maalgashiga ee xeer lambar 99/2022 madaxda midowga Yurubna waxay ku heshiiyeen inay joojiyaan 90% shidaalka iyo gaaska uga timaada waddanka Ruushka si ay u cunaqabateeyaan ama ay u curyaamiyaan dhaqaalaha Ruushku ku bixiyo dagaalka uu kula jiro waddankaasi Ukraine. Intaasi dhegeystayaal waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeega. Haatana waxaad u diyaar garowdaan warkii ofitsan. taliyaha ciidanka booliska ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa guud ahaanba bulshada Soomaaliland waxa uu diray fariin ku saabsan adkeynta nabadgelyada. Faahfaahinta warkaasi waxay noo diyaariyay wariyahayaga Xasan Maxamed Muuse. ciidanka bilayska ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa heegankooda la geliyay, waxaana la hadlay ciidamada bilayska Soomaaliland taliyaha guud ee ciidanka bilayska sareeya gaase Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale. waxaanu sheegay taliyaha ciidanka bilayska Soomaaliland inay ciidanku u xil saaran yihiin sugitaanka amniga cid kasta oo isku dayda inay khalkhal geliso ama wax yeesha nabadgelyada dalka ay gacan bira ku qaban doonaan. inagu waxaan u xil saarnay amniga gudaha, amniga gudaha ayaan u xil saarnay iyadoo ciidankeenu taaka adag yahay oo mar walba xil weynaan isu saarno oo shaqadaas inaan isu sheegno aan u baahanahay. saaka waxaad idin farayaa oo aan idinku adkaynayaa ina amniga gudaha oo dhan inaynu gacmo adag ku qabanno cidda doonaysa inay khalkhalina geliso waxay doontaba ha ahaato. amniga inu adkaynaynaa cid kasta oo doonaysa inay amniga khalkhal gelisana u dul qaadanayne labada gacmood baynu isugu geynaynaa tallaabo adag adag oo sharciga waafaqsan oo ka qaadayna. laga bilaabay imika ciidamada inaan heegan baynu gelaynaa, waxaynu u diyaar garoobaynaa dhacdo kasta oo howlaha shaqooyinkeena qaranka ku saabsan oo soo hoos gala shaqooyinka qaranku qabanaya adag. dhacdo kasta oo liddi ku ah oo amniga liddi ku ah inagu amnigaynu qaabilsannay noocay doonta ha ahaato ayaynu u diyaar garoobaynaa askari kasta, sarkaal kasta, qof kasta waxaynu u diyaar garoobayna oo inaga mid ah oo aynu saacad walba heegan u ahaanayna oo aynu si xilkasnimale aynu u diyaar garoobayna inaynu hawsha adag u diyaar garowno wixii aynu garan weynana inagoo amaamir ku shaqaynayna inaynu gacmo adag ku qabanno haddii la xidhaahdo. waxaa kaloo idin farayaa dadka shacabigeena inaynu u dhigirsanaano oo maaragti waa dadkeenii u dhigirsanaano soo dhaweyno, isdhexgalno, aynu la shaqayna inala shaqeeyaan.
weyn u taaganahay taana waa idin xusuusinaya dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa ama aanu ku adkaynaynaa inay abnigooda ilaashadaan dadweynuhu abnigooda ha ilaashadaan sareeye gaase maxamed aadan saqadhi dabagale taliyaha ciidanka biliiska jamhuuriyadda soomaaliland sidoo kale waxa uu ka hadlay mudahara ay xisbiyada mucaaradka somaliland ku baaqeen waxaanu fariin u diray bulshada jamhuuriyadda somaliland iyo sidoo kale ciidanka biliiska somaliland ayaamahan waxaa dhegaheena ku badanaysay mudaharaad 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 adeer soomaalidu meelkiis joogto mudaharaad kama taqaano soddonkaa sanadood inu joogno waa la mudaharaaday mudaharaad usoo dhacay muxuu mudaharaad ka dhacay ahaa mudaharaadka caalamku dadku ina boorar soo qaataan ay dariiqa maraan oo boorkaa ay ku sheegaan waxay doonayaan afkana ay ka hadlaan ciidanka booliskuna hareeraha ka raaco dadkeennu ma yaqaano taa dadkeennu wuxuu sameeyaa markay mudaharaadaan laamayday gubaan taayiray ku gubaan oo khasaaray keenaan gubyahay jajabiyaan way isboobaan askartay shiidaan taa macnaheeduna waa fawdo markay waxaasu dhacaan askartuna tallaabay qaaday fawdo wadka dambaysa amnigaas kartu xasilinaysaa dabada dhimasho iyo dhaawac iyo xarig buu yimaada mar walba risaltina u dambeeya khasaaru kaasuu muuqda mar kasta eega maadaama ay caynkaa tahay waxa weeyaan mudaharaadkaa la sheegsheegeena dowladdu markay qodobo badan eegtay wasaaradda arrimaha gudaha waxay tiri mar lama ogola maadaama amarka inagu aynu fulinayno cid kastoo isku dayda tallaabo ku saabsan waxyaalaha noocaasa abaasaa waynu ka hortegaynaa gacmaha adagna waynu ku qabanaynaa dadweynahana waxaanu xusuusinaynaa hadduu mudaharaadku kaa yahay adeer nin walowba gurigaaga joog inan waley gurigaaga joog qof walow gurigaaga joog dalkeennu waa nabad khilaaf kastoo jira shuruuc baa lagu xalinayaa shuruucdaasaa lagu xaliyaa halkaa nin weliba ha ku xaliyo laakiin wax qalaalasoo dadkeena dhib ay ka soo gaadho annaguna ma doonayno idinkuna ha samaynina dadweynow iskala shaqeeya amniga idinkoinagoo gacmaha isqabsano ku adkaanaya taasaynu wax ku ilaalinaynaa hawshaa booliska isgarab taaga awalna saasay maaragtay aynu ku wada shaqaynayna sareeye gaase maxamed aadan qadhi dabagale taliyaha ciidanka biliiska jamhuuriyadda somaliland waxa uu ciidanka biliiska guud ahaan ku hambalyeeyey sidii wanaagsanayd ee uga qayb qaateen xuskii qaran ee munaasibad sideed iyo tobanka may hadday noqoto sugitaankii abniga iyo sidoo kale gaardiiskii ay ku soo bandhigeen munaasibadii sideed iyo tobanka may oo ciidamada biliiska jamhuuriyadda somaliland ay wacdara ka dhigeen ciidanka booliska jamhuuriyadda somaliland aan aad iyo aad ugu hambalyeynaya oo dhabasaanka halkaan ka sheego maydii maalintii qarankeena ay aynu maray oo ah ciidanka booliisku ujiyey wacdaro weyn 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 hadday tahay dhinaca gaardiga ee garoonkii aynu soo maray sidii ciidanku u muujiyey wacdarihii iyo hadday tahay abnigii sidii aynu u adkaynay hadday tahay hay-adaha kala gedisan hadday abniga qaranka oo dhan gudaha dowladdii oo dhan baynu ilaalinaynay maxkamadii baynu ilaalinaynay xeerilaantii baynu ilaalinaynay hay-adii kala gedisnaa oo dhan baynu ilaalinaynay bangiyadii safaaradihii biriijyadii komishinkii meel kastoo muhiima ayaynu waardiyo adag ka haynay amni ciidamo diyaarsanna gobol walba waynu diyaarinay markaas sidaynu labadaaba u adkaynay amnigii iyo gaadakacyaarkii qurux badnaaye aynu soo maqay sidaynu labadaaba u muujinay oo aynu xagga hore ka galay oo nin waliba askari waliba xil weynaysa saaray si hagar la-aana ayaan aad iyo aad iyo aad idin ku hambalyeynayaasaa qoladiinanay soo hor fadhida ee maroodi jeex hargeysa iyo gobollada kaleoo fariinta gaarsiiyay imaam taahir noo diray ayaan idinku hambalyeynaya wasaaradda horumarinta maalgashiga ee dalkani jamhuuriyadda somaliland ayaa magaalada hargeysa waxay ka daahfurtay xeerka maalgashiga ee xeer lambar sagaal iyo sagaashan laba kun iyo kow iyo labaatan kulankaasi oo ay
سوق بان قابسي وسارد هرمر انتها مال قشيقا ايوه ورشدها السومال لان ايوه وحاكي قيب قل ايوه قارة كمي داه مال قشيقا ضياش عالمي قاها ودالكها كسوغان وحانا فورتان كيسي هادل كتشي دياي اقاسمها قودة وسارد اسي ساقو شاقين حير كاسي وصوم راي هير الكلا دوان وزيركا وزارد قرشين تقران عمر عبد الله بدي ايوه مسؤولين كلا او كلان كاسي هو كهد لاي ايوه سودو ايوه دافورك حير كها مال قشيقا وحانا يمضح دا وسارد اسي ايوه اهول ودين ندي دبا ايوه كوبوغا ديانا دادال كا يوغو تيران هورو مارينتا ارماها دقالها يوضنكا وزيركا وزارد هورو مارينتا مال قشيقا ايوه ورشدها ايوه سومالي لان عبد الرحمن عبد الله آري وحاو شاقا ان arin kani u yahay mid dalka u soo jiidaya maalgashadayaal caalamiya waxaanu intaas ku dareynay guud ahaan baa shirkadaha maalgashadayaasha oo wasaaradda u diwaan gashan ay yihiin 302 kuwaas oo 169 ay yihiin kuwo ay leeyihiin dad muwaadiniin halka 106 shirkadoodna ayihiin kuwa dibadeed wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Aare waxa uu kulankaasi ku tilmaamay in uu ka mid yahay dadaalada wasaaradda maalgashiga ay ugu jirto kor u qaadista fahamka iyo xeerarka dalka u yaala ee la xidhiidha dhanka maalgashiga معاد که دولة ده هاسه هدال که یا مقاله دن هرگیس و حاوی کو قبطه ها کلان کو ساب سنه دیبویگیس تا دیگه ها نیدام کلا سعود که ادیگی دولة ده ادیگی ده بلشه ده و کلان که سی ایا همده ده سعودو احمده لبا معلمه ده و حاوی قیب که یه های مشروع مامول داده چین ته دولة ده hoose dalka qaar kood ka socda oo loo yaqaan GBLG kulankaasi ayaa muddo uu socdo waxa xogga lagu saari doonaa adeegyada bulshada ay ka mid yihiin caafimaadka iyo waxbarashada waxa kale oo hadal ka jeediyay mas'uuliyiinta waxbarashada iyo caafimaadka ee degmooyinka oo mashruucaasi ka socdo kuwaasi oo soo dhaweeyay in dib u eegis lagu sameeyo adeegyadaasi id muuse oo ah agaasimaha macad dowladaha hoose ee dalka oo halkaas isagu ka hadlay waxa uu sheegay in muddada uu socdo kulankaasi dib loogu eegi doono arrimaha la xiriira sidii wax looga bedeli lahaa ama loogu soo kordhin lahaa tayada waxbarashada iyo caafimaadka ee la gaarsiiyo degmooyinka uu ka socdo mashruuca GBLG agaasimuhu waxa agaasimaha maxadka dowladaha hoose waxa uu xubnaha ka qaybgalayaasha uu soo jeediyay inay kuna dardaaray inay ku daraan wixii talooyin iyo fikrado ah ee la xidhiidha horumarinta adeegyadaasi warkaasi dhegeystayaal waxaad kala socotaan radio Hargeysa codka jamhuuriyadda Soomaaliland wasaaradda difaaca ee waddanka Taiwan ayaa sheegtay in diyaaradaha dagaalka ee waddankaasi heshiinuhu ay ku soo xadgudbeen hawada waddanka Taiwan iyagoo dulmaraya waqooyiga jasiiradda Britain ee dalkaasi oo dalkaasi ka mid ah wasaaradda difaaca ee waddankaasi waxay intaas ku dartay in diyaaradaha dagaalka ee soo galay hawada Taiwan ay tiradoodu dhameyd ilaa 300 oo kuwaasi oo dib u noqday markii xukuumadda Taiwan ay ku kicisay diyaarado dagaal oo digniin bixinayay dhaqdhaqaaqa militariga ee waddankaasi heshiinuhu gobolka Bariga Aasiya uu ka wado waxa uu ku soo beegmayay markii madaxweynaha waddankaasi Mareykanka Joe Biden uu uga digay dalkaasi heshiinaha inuu joojiyo faragelinta iyo xadgudubka uu ku hayo dalka Taiwan hayeeshee dawladda heshiinaha ayaa inta badan waxay sheegtaa in ay Taiwan ka mid tahay dhulweynaha uu leeyahay ee waddanka Shiinuhu warkii ay kala socoteen radio Hargeysa codka jamhuuriyadda Soomaaliland
aan khiyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhigaysanayo waa nagayntaasi aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin qadarka waqtigiina qaaliga aad na siiseen iyo sida wacan aad ula socotaan qaybaha kala duwan ee baahintayadan dhinaca farsamada dhegeystayaal xasan burgal ayaa ku sugan halka xidhiidhintana ay noo waddo aasiya jaamacaysa isku xidhka internetka waa khaalid